وما حي لمبرك جوكسيغا سيداسا او استعماشا سياد او سو سعوتو جوكسي بس إيا صليقة ترين كستا وحا أوليا هاي لمبر غاروه اوغان شاها لمبرك جوكسيغا ايا كا عاوين كرا إناد قرشي ستو سفر كاغا او آد هشو أخبارها كسابسن جدولك لمبرك جوكسيغا ما أها لمبر ودو مانا أها لمبرك سفر كحيغا waa mid wax tar leh inaad ogaato lambarka joogsigaaga ka hor intaanad bilaabin safarkaaga gaadiidka si aad u heshid lambarka joogsiga goob gaar ah isticmaal aaladda raadinta joogsiga ama saldhigga ee website-ka Metro Transit hadii aad isticmaalayso aaladda telefoonka gacanta ee GPS-ka waxa kale oo aad isticmaali kartaa meesha aad hadda joogto si aad u hesho lambarka joogsiga kuu dhow markaad isticmaalayso aaladda Find Stop or Station hel joogsi ama saldhig dooro isticmaal goobta hadda aad joogtid joogsiga ugu dhow iyo lambarada joogsiga ayaa la idin tusi doonaa halka inta badan joogsiyada baska ay leeyihiin calaamado qaarna ma lahan qaar ka mid ah adeeg bixiyayaasha saddexaad ee MVTA ama Southwest malahan calaamadaha joogsiga baska ee joogsi kasta waxaad ka heli kartaa goobaha joogsiga iyo lambarada adigoo sidoo kale isticmaalaya aaladda Find Stop or Station hel joogsi ama saldhig hadda oo aad taqaan lambarkaaga joogsiga waxaad u isticmaali kartaa akhbaaraha saxda ah ee laga helo ee safarka xiga Next Trip waa nidaam bixiya macluumaadka ku saabsan waqtiga saxda ah ee la baxayo waxaad isticmaali kartaa aaladda Next Trip ee website-ka Metro Transit ama adoo lambarka joogsigaaga fariin ahaan ugu diraya 50934 wixii ku soo kordha bixitaanka hadda jira si aad u qorsheysato safarka adoo isticmaalaya lambarka joogsigaaga ee Metro Transit Trip Planner si fudud u gali joogsiga iyo lambarka joogsigaaga aad ka baxayso goobta ku qoran from meesha ka imaatay kadib gali meesha aad u socoto goobta tu meesha aad u socotid trip planner ayaa samayn doona inta soo hartay haddii aad waliga u baahato inaad la xiriirto xarunteena macluumaadka gaadiidka si aad ula xiriirto khabiir markaas diyaar ku ah oo kaa caawin kara safarkaaga wac 6-7-3-3-3-3 ama fariin u dir 6-4-4-4-1-1-6 ama gal metrotransit.org oo guji badanka need help waxaad u baahanahay caawimo si aad u bilowdo la sheekaysiga wakiil siinta lambarka joogsigaaga waxay ka caawisaa wakiilada inay si dhaqso leh u ogaadaan meesha aad joogtid taas beddelkeeda marka aad la xiriirto wakiilkadeena oo aad siiso macluumaadka goobta sida ciwaanka ama isgoyska waxay kaa caawin karaan inaad hesho lambarka joogsigaaga ogaanshaha lambarka joogsigaaga waxay kaa caawinaysaa xaqiijinta inaad joogtid joogsigaagii aad rabtay oo aadna u socotid jihada saxda ah lambarada joogsiga ayaa ah aalad waxtar u leh in lagu dhex maro nidaamkeena gaadiidka hata bilow raacidaada.